sirdoonka mareykanka ayaa ogaaday in xutiyiinta yeman ay ka wada hadleen al-shabaab sidii ay hub ugu soo diri lahaayeen dalka soomaaliya oo muddo ka badan soddon sano colaado iyo xasilooni darre ay ka jiraan saddex sarkaal oo mareykanka ah ayaa u sheegay c n n heshiiska iyo wada shaqeynta cusub ee xuutiyiinta iyo al-shabaab ay tahay arrin halis gelineysa degenaanshaha gobolka geeska afrika oo markii horeba xasrada ay ka taagnaayeen saraakiisha sirdoonka maraykanka ayaa hadda baadigoobaya caddeymo muujinaya hubka xuufiyiinta ee laga iibinaya al-shabaab waxayna isku dayayaan in, loogado, in airan, gayay, la ogaado in eiraan oo taageero ciidan iyo mid dhaqaale siisa xuuhiyiinta ay ku lug leedahay heshiiskaasi maraykanka ayaa uga digaya dalalka gobolka iskaashiga iyo hubka xuutiyiinta ay usoo dirayaan al-shabaab sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka baidan waxaana sidoo kale dalalka afrika ay bilaabeen inay la xiriiraan dowladda mareykanka si ay u helaan macluumaad dheeraada sirdoonka mareykanka wuxuu sare u qaaday feejignaanta amniga soomaaliya badda cas iyo gacanka cadmeed halkaas oo xuotiyiintu ay weeraro joogto a ku hayaan maraakiibta ganacsiga iyo maraakiibta dagaalka ciidamada mareykanka tan iyo markii uu bilowday dagaalkii khaza oktobarheshiiska hubka ayaa dhaqaalo cusub waxaa ka heliya xuuiyiinta xilli saraakiisha mareykanka ay sheegayaan inay jiraan calaamado muujinaya in al-shabaab ay danayneyso inay hesho hub casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska si ay u weerarto danaha mareykanka ee gobolka geeska afrika sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu qabtay xeebaha puntland doomad siday hub fudud iyo aga militari oo ka yimid dhanka dalka yemen iyadoo hadda mareykanka uu shaaciyey inuu jiro heshiis dhex maray al-shabaab iyo xuutiyiinta dowladda soomaaliya ayaa dhowaan la gashay turkiga heshiiska difaaca badda oo muddo toban sano soconaya kaas oo la filayo in wax looga qabto dhibaatooyinka ay ka mid yihiin burcadbadeedda kalluumeysiga sharci-darada ah iyo qulqulka hubka ka yimaada dalka yemen axmed sofenshabell t v muqdisho انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حواريه سويا هاي لابعتن ميجا بايتس بير سكن اينا لا سعودان راسيف رأي كجران انكبادن افر كون او كنال يبقو لال دقيقة او اه كو هذا البلاجة